maalinka jumcada wuxuu leeyahay fadaa'il dheeraada, mana aha inuu kuula mid ahaado maalmaha kale. Waa inuu qofku yaqaanaa maalinka fadliga uu leeyahay ee dheeraadka ah, ashyaada sunnada ahna ku talagalaa inuu ka faa'iidaysto intuu ka gaaro oo ka awoodo. Waa maalin Ilaahay siiyey ummadda Nebi Muxammed sallallahu calayhi wasallam, waxaana ka lumay oo seegay yahuuddii iyo nasaaradii. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adalla allahu can aljumcati man kaana qablana, ilaahay wuxuu ka lumiyey jumcada oo khayrkeeda iyo fadligeeda ka lumiyey oo seejiyey kuwii naga horreeyey. Fa kaana lilyahuudi yowmu sabti wa kaana linnasaara yowmu lxad, yahuuddu waxay ku dhageen oo qaateen maalinta sabtiga inay u ahaato asbuuca ciiddiisa, nasaaraduna maalinta axadda inay asbuuca maalinkay nastaan oo ciidda ay u ahaato. Fajaa allahu bina fahadaana allahu liyowmi aljumuca, ilaahay baa ina keenay adduunyada, markaasuu ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey ummadihii inaga horreeyey maalinkii ay seegeen oo fadliga badnaa oo jumcada ahaa ayaa ilaahay ina siiyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fajacala aljumcata waalsabta waalaxad, maalmaha ilaahay wuxuu ka dhigay midda hore jumcada, sabtigoo ka dambeeya axadda oo kasii dambaysa. Wakadalika hum tabacu lana yowma alqiyaama, sidaa maalinkeennu uga horreeya maalmahooda ayaga ciidda u ah ayaa uga horeynaa ay tabac noogu yihiin maalinta qiyaamaha, annagu aan uga horeynaa. Naxnu alaakhiruuna min ahli dunya walawaluuna yowma alqiyaama, annagu waxaan nahay kuwa adduunka dadka jooga ugu dambeeya. Adduunyada dadka ugu dambeeya waa ummadda Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, iyada ayaa ummadaha ugu dambaysa. Isla markaas waxaan nahay kuwa ugu horreeya qiyaamaha dadka, almaqdiyu lahum qabla alkhalaaiq, ee waxa weeyaan ayaga hawshooda la dhammaynahayo oo la kala xukumahayo intay ummadaha kale horan yihiin oo aan la taaban, ayaa ummadda Nebi Maxamed ugu horreeyaan xagga qadaayaagooda iyo kala saariddooda. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu horreysa adduunkana abuurista, ayaga ugu dambeeya ummadda Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Ummad kale oo naga dambaysa oo nebi kale loo soo saarayaa ma ay jirto. Wax alla wixii adduunka yimaada waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinka isaga ah waa maalin qoraxi soo baxda, maalinka ugu fadliga badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru yowmin talacat calayhi shams yowm aljumuca, maalin qoraxi soo dhalato waxa ugu weynoo ugu khayr badan maalinka jumcada ayaa ugu khayr badan. Fiihi khuliqa aadam wafiihi udkhila aljanna wafiihi ukhrija minha, waa maalinkii aadam la abuuray maalinka jumcadu, waa maalinkii jannada la geliyey aadam calayhi salaam, waa maalinkii laga soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo axaadiista kale ku sheegay inuu maalinka jumcada uu yahay fiihi qubi, maalinkii aadam uu dhintayna wuxuu ahaa maalin jumuca ayuu ahaa. Wafiihi nafkatu wafiihi sacqa, maalinta bunka qiyaamaha la afuufayaa wuxuu ku beegan yahay maalin jumca ah. Sacqiga iyo suuxidda dhacaysaana sacqiguna wuxuu ku beegan yahay maalin jumca ayuu ku beegan yahay. Maalinkan sidaas ayuu u qiimo badan yahay, ilaahay baa inooga dhigay ciid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna haada alyowma ciid jacalahu allahu lilmuslimiin, maalinkani waa maalin ciid ah, ilaahay uu u yeelay dadka muslimiinta u yeelay. ciiddan waxaa la yidhahdaa ciiddu suqra, ciiddii yarayd wey. Labada ciidood oo kalena waa ciiddii weyneyd, ciidda soonka ka dambaysa ciidulfitri iyo ciidda ka dambaysa waxa weeyaan maalinta xajka weyn la gudanaya ah ee ciidulaadxa. Saddexdaa ciidood, ciid afraysa ama shanaysa, islaamka kuma sugna, mana la ogola in waxa weeyaan muslimiintu ayagu ay samaystaan maalin ciid ah oo ay jidaystaan dembina weeye xaaraamna weeye, ama ku magacow mid waalidkaa markuu dhintay la iskugu yimaado oo sanad guurta ah, ama ha ku magacaabna tacalan gooni ah mid meel la saarahayo, ama ku magacow maalintii heblaayo, ama ha kuugu magacaabnaato maalintii mawliidka ha ahaato,
maalmaha noocaasa waxa weeyaan oo kala duwan oo waxa weeyaan dadku ay ku tashanayaan oo sida ciidda u soo baxaan oo u dabaaldegaan oo waxa weeyaan u faraxsan yihiin u samaysanayaan wax ka jira ma leh ciidda la ogol yahay islaamka dhexdiisa waa middaas maanta aynu joogno ciidda yar ah iyo labada kale weeyaan maalinkan isaga ah wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jumcada ilaa jumcada kale qofka in loo dhaafo dembiga wuxuu nebigu yidhi asalawaatu alkhams waaljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida ijtunibat ilkabaa'ir salaalaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kale iyo bisha ramadaan ramadaankeeda kale qofka waxaa loogu dhaafaa dembiyadii yaryaraa hadduu ka dheeraada kabaa'irta marka jumcadan jumcadii hore iyo middaan inta u dhaxaysa wixii dembi ahaa oo kaa dhacay oo kabaa'irta aan ahayn ee sagaa'irta ah ayaa ilaahay kugu dhaqahayaa subxaana wa tacaala fadaa'ishiisa maalinka waxaa ka mid ah waxaa ku jirta saacad ilaahay qofkii wax weydiistaa uu aqbalahayo ajiibahayo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina fi ljumucati la saacatan laa yuwaafiquha muslimun qaa'imun yusallii yas'alu allaha khayran ilaa acdaahu iyaah maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad waqti baa ku jira saacaddaasi ma aha midda adiga ku xiran oo lixdanka daqiiqa lagama wado waqti ayaa ku jira laga wadaa waqtigaasi waxa weeyaan qof ad muslim ah oo ilaahay baryahayaa ma jiro oo ducada iyo baryaha u taagan oo ilaahay tuugaya weydiisanaya khayr ama ha ahaada mid adduun ama ha ahaada mid aakhiro ilaa ilaahay waa siinayaa kii uu weydiistay ayuu ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr waxaa ka raadisaan saacadda iyo waqtigaas ducada si gooniya loo aqbalahayo salaadda casirka ka bacdi waqtiga ka dambeeya ka raadiya halkaa ka raadiya fadligaasi marka maalinkani waa leeyahay waxaa la dhex dhigay saacaddaas qiimaha badan oo lagu talagalahay waxaa ka mid a fadaa'ishiisa suuratu lkahfi in la akhriyo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam suuratu lkahfi qofka akhriya labada jumca inta u dhaxaysa ayaa u ifta oo ilaahay iftiin ku siiya iyo nuur subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a fadaa'isha maalinkani uu leeyahay waxa weeyaan iyo hameenkiisaba salliga nebiga in la badiyo sal alay slam wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam min afdali ayaamikum yowm aljumuca maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada fa akhiruu calaya min asalaah fa ina salaatakum macruudatun calay waxaa badisaan salliga aad igu sallinaysaan badiya waa la ii soo bandhigayaa markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah kayfa tucradu salaatuna waqad aaramta see lagugu soo bandhigayaa salliga aan kugu sallinayno adigoo lafahaagiiba ay baaliyoobeen oo baaba'day markaasaa nebigu yidhi ina allaha qad xarama cala alard an ta'kula ajsaada alanbiyaa ilaahay wuxuu ka xarimay dhulka inuu cuno ambiyada ilaahay jasadkooda inuu cuno ilaahay waa ka xarimay subxaana wa tacaala xadiidka kale waxa weeyaan fa akhiru salaata calay inaa igu sallisaan badiya faman sallaa calaya salaatan sala allaahu calayhi cashra hal mar qofkii igu salliya toban jeer ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallinaya salliga ilaahayna waxa weeyaan thanaa'uhu fi lmala'i alaclaa ilaahay inuu addoonkan ammaanayo oo mala'a sare uu ka dhexdooda ku ammaanahayo malaa'igta muqarabiinta ah ayaa ilaahay ku dhex ammaanaya marka salliga nebiga in la badiyo habeenkeeda iyo maalinkeedaba shay aad iyo aada u qiimo badan wey waxaa ka mid a fadaa'isheedu ay leedahay qofka habeenka jumcada dhinta ama maalinkan jumcada la oofsado waxaa loo rajaynayaa xusnulkhaatima calaamadaha xusnulkhaatimada lagu yaqaano qofka khaatimo wanaagsan ku dhintay waxaa ka mid ah inuu ku dhintay habeen jumca inuu dhinto ama maalin jumca uu dhinto nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha maalinkan uu leeyahay aad buu fara badan yahay waxaa habboon marka qofku inuu kaga faa'iidaysto waxa weeyaan qiraa'ada qur'aanka waxaa salliga nebiga uu badiyo sidoo kale sunnadii oo qubayska iyo tiibkii iyo udgoonkii qofku uu marsanahayay
هي وقت هراء إنه يمادو إنه إلى عليه آداب تمر كوي يمادو ضدك وسم قرتو ذكرت الله بصنن ماشى مركز وبنان وصفك وكهل وفريستو إنه كم مشقوله ذكر إلهي سبحانه وتعالى يصلي النبي يا آخرين تقرآنك إنه كم مشقوله يا وسكدا يو شاكرا يا وحيالها كلا وحويان شم عديس وحولي بهاي كذلك أنت الخطبة الصعطه إنه قفك وحويان سكتشو تيو هذا الكا يا فلاك وحيالا قاركو كف لا هذا هيو أيضا وحويان ممنوع وي وإن آدي يا ذلك الله سكيل عليا مالك قيمة بدن هو يهودي النصارى أي ساجين وحان نصيب درعة وحويان ضد مسلمين أنا سيدوك لنا أسيقان ومالك سيوح ويان فضل قبضا أسيق قاركو